السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تو عن او ونكسن داوذي الميل كستون دقد داوونيسان كسر دوادا برامش كا حقوقال او هالكان انا دي كغسو قد بنا اسلامر كانا مرول باان كو ابنو احرمي او قدن بي دالكا صومالي يو كو عالم كا وليبا كو سامين تو كولي دادكا صومالي مير والبا او اي جوغان برامش كا ماانتا وحيابها ان كو فلانقين دونو او سيدا آت كان او يقدون وحا حكم النغون دونا عدر كا كورونا فيروس سامين تو كو يشي دادكا كنول magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho maadaama saameyn aad u culus xilliga laga soo sheegayo in uu ku yeeshay isku socodka iyo nolosha dadka magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhinacyo badan ayaa barnaamijka ka eega doona waxa barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka escape ka si toos ah ugu jira asagoo ku sugan magaalada London maadaama la isku ima karin oo xilligan qof walba gurigiisa uu ku sugan yahay aqooyahan abukaate maxamed macalin xasan oo ku magac dheer morocco isla markaana ka mid ah dadka muddo dheer ka soo shaqeynaya magaalada muqdisho haddana ku nool magaalada london abukaate soro marka hore waxay wariye maxamed salaanta fiirsanaysa oo ku xiranna sidoo kale u salaamaya intaas waxa ay la jirta mahadna waa idin celinaya maxaa yeelay dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta iyo wanaaga intaba waa la wadaagtay mar walba wixii information iyo wixii akhbaarada oo adduunka iyo maaragta gudahaba ayaad maaragta ku kaalmaysiin inay dadku acknowledge gareysiin marka aadan idin kugu mahadcelinayaa kaaga mahadcelinayaa sidaad barnaamijka uga qayb qaadanaysid bal markaad eegtid arrimaha ka taagan dalka Soomaaliya gaar ahaan saamaynta uu xilligan ku yeeshay cudurka coronaviruska maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aansatay in wixii hadda ka dambeeya bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho iyo goobaha dadka isugu yimaadaan masaajidadii inta ugu badnayd lagu soo waramayay in la xiray bal saamaynta dadka magaalada Muqdisho cudurka coronaviruska بسم الله الرحمن الرحيم نحمد الله سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد هرتا أنا جو ولد عافمات كنت تخصصتي مائه مركب بدنا لنعاس حوق مسار دونه وحان سار دونا حوق وحل إلى لوجستيك ذا إيو استراتيجية ذا إيو كهرتقة سياسة ذا إيو أمني أو أرنت إيو عليسك أي لا ذا هان حوق سار دونا marka waxay ila muuqataa aniga arintaas horta Allah subhanahu wa ta'ala in laga baryo oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala loo toobo keeno in oo wadankaas aad iyo aad vulnerable ka ah ama aad u liita inuu ka badbaadiyo in cudurkaasi uu ku dhaco intaas maalka halkaas uu gudbo oo Ilaahay uga baryaayo inta kalena aan ka rajaynayo inay maaragtay habeen maalinba u duceeyaan maxaa yeelay dhibkaas ma xamili karno anaga arinta coronavirus waa arun adinkoo dhan camimtay oo xuduud lahayn oo laga yaabo mar walba inay meel walba u gaaro waana arin dadka sintay sida prime ministerkii wadankan ka talinayaba oo ICU u galay macnaha qof ka badbaadi kara oo awoodiisa iyo tabartiisa uga badbaadi kara ma jiro hase ahaatee wadanka Soomaaliya confusion badan iyo faham la'aan badan ayaa igala muuqata siyaasad xumi badan ayaa igala muuqata maxaa yeelay inta hadda aan arkaynay tiim siyaasadeed warar uun idaacadaha laga sheegayaan aragnaa laakiin dowladdii meesha ka jirtay oo siyaasiyiin iyo qoladii amniga iyo qoladii caafimaadka intaba isku jirta oo inta dad weynaha hor yimid shaxda lagu dhiqi doono ama loola dhaqmi doono cudurkan asaga ah caddaynaysa ma imaanin waxaa dadku ka war heleen oo muddo lagu murmaayay oo dadweynaha xamar jooga haddaad wacdid ay kuu sheegayaan intooda badan meeshaan fayras kama jiro la yiraaho coronavirus wax coronavirus la yiraaho anagu ma qabno dowladdu waxay abuurtay nin ka yimid dhakhtar ahaay oo jaynaha ka yimid iyo rag kale ayaa dadku marka waxay roomoga iyo dadka waxaa la rabaa dadka in proof la keeno dadki proof cad looma keenin waxaa marka dadku ay isla dhex marayaan inay tahay mowduuc siyaasadeed oo la rabo in
lagu abaabulo arrimo siyaasadeed loogana faa'iideysto jaanib siyaasadeed saas ayay dadku aaminsan yihiin aaminkaas ay aamineen run iyo been miday rabtaha noqotee waxaa waajibku ka saaran yahay in dowladdu ay caddayso sidoo kalena istaraatiijiyad ay uga hortegayso ay la timaado arrimahaas oy kula dhaqmi doonto maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi marka haddii qofkii mas-uul laga dhigay oo waddankii madaxweyne looga dhigo oo prime minister looga dhigay waxay u baahan yihiin ama ay waajibkoodu yahay dadkan meesha ku nool in wax alla wixii qalad ahoo yimaada inay maaragtay iyagu maaragtay mas-uuliyaddaas dusha u dhigtaan marka waxay u baahan yihiin inay la yimaadiin barnaamij cadday kara in dadku ay qabaan coronavirus annaga waa ujeedaa maalin walba waxaana loo keenaa tirakoob cad oo laleeyahay intaas a maanta ku dhimatay intaasna waa soo dhaceen xataa waxaa lagu daraa dadka koolgareeya amblasta oo yidhaaha xanuunkaasa ay haaya haddii la koolgareeyo koolkaasi oo caddaynaya in xanuunka noocaasu haaya waa la record gareeyaa marka waxaan qabnaa istaraatiijiyad statistics ah oo wax caddaynaysa shaki noogama jiro in cudurku jiro shaki noogama jiro in xataa numberkaasi uu jiro shaki noogama jiro in ay dowladdu input iyo effort gelinayso oo maxaa la yidhahda dadkii mas-uuliyaddeedii la xamilaayo online baana lagugu soo diraa number 10 warqad ka timid ayaa shalay albaabkayga kasoo dhacday oo ii sheegaysa waxaan samayn lahaa daista maaragta responsibility-ga dadka waxaa accountable u tahay dowladdu inay ilaaliso marka confusion-ka dadka haaya oo soomaaliya haaya waxa weeye ama meesha muqdisho la yidhaha ka jira waxa weye dowladdu in ay hadaf gooniya ka leedahay arrintaas ee aanay ahayn cudur jira oo xaqiiqa oo la yaqaano maxaa yeelay waa tahay laakiin dowlad laakiin dowladda eedda kuma lahan soo lama dhigi karo mar haddii ay dadkii u sheegtay oo u xaqiijisay in cudurkii uu jiro waddankana uu soo galay tallaabadii ay qaadi kareenna ay qaadeen oo ah in ay ka hortagaan meelaha goobaha la ysugu yimaado oo ay sameeyaan sida in ay masaajidadii iyo maqaayadihii waaweynaa iyo waxaasoo dhan ay hor joogsadeen ay joojiyeen marka shacabka ayaa looga baahan yahay inay maqlaan oo ay fahmaan dhibaatooyinka cudurku uu leeyahay soomahan oo kaalintii shacabka ayaa maqan completely saas ma ahin waxa weeye dowladda dowrkeedu ma ahan inay tiraa waddanka cuduraa soo galay haddii maantay maroodiga ayaa xayawaanada ugu waaweyn oo magaalada muqdisho soo galo la yidhaaho dadkou laynayaa xaafadu kasoo galay la yidhaaho waxaa la rabaa dowladdu inay iyadu ka hor tagto oy la dagaalanto oy ambisho ama meel ku qabato ama wax samayso dadkana ay eriyadaas ay u sheegto meesha dagaalka laga gelayo marka coronavirus ma aha waajibka dowladda saaran keliya inay u sheegto coronavirus inuu soo galay meelahana la xiro waxay u baahan tahay program parallel ah oo dhinac socda oo ay ku maaragtay ay dadkii waxay cunaan ku raadinayso meeshii lagu daweyn lahaa ay ku raadinayso marka amnigumajiraannaga hadda wax aan idinkaga sabaayno inaad waxaa lagaa rabaa inaad laakiin haddii bulshadeena dhib yacni lasoo gugoonaaday dadaa maaragtaylagakalaceyriyeyfaagada laga kala ceyriyey laakiin muddo ayaa guidance la siiyey loo sheegay social distancing wax la yidhaaho inay dadku kala fogaadaan inay guryaha joogaan saddex qaybood kaliyahana loo ogolaado inay soo bixi karaan marka dowladda waxaa laga rabo waxaa waaye program completely is dhammaystiraaya oo xagga noloshiina dadka u damaanad qaadaaya caadiga aheed xagga amnigana u damaanad qaadaaya xagga caafimaadkana u damaanad qaadaaya kadib ayaa la rabaa ruulka iyo looga ay iyagu soo saareen inay enforcement ku sameeyaan laakiin law enforcement ma soconayo keligiis haddii aanay jirin probleemyadii kale inaad xal u heshid marka meeshaasaa qaladku ka taagan yahay dowladdu waxay caddaysa keliya in coronavirus soo galay meelaha lagu kulmi karo sida masaajidda ah iyana in lagu kala tago marka taas keligaas ma shaqaynayso mana yeelayaan dadku maxaa yeelay dadku waxa uun laga cararayo waa dhimasho marka hadduu qofku gurigiisa gal la yidhaaho ewelna uu ku noolaa jira subaxi islaanta iyo wiilasha iyo gabdhaha
inay suuq inta aadaan wax la soo maaragtay la soo jaaf jaafo in habeenka guriga lagu cuno oo ambuladooda ay karsadaan live kuba intaas markii hore la akay ee la yiraahdo hadda guriga ku jir alternatively dadkii waxay u baahan yihiin in guriga wax loogu geeyo anaga hadda guriga aan ku jirna waaniga dadka ka hadlay aan waxaan cunana la siinaya ilaa ay hadda aan qof waxa cunta la waayay lama sheegin maybe inay maaragtay timaado Denmark waa maqleysay waxay yiraahdeen dhaqaaluhu hoos u dhacaya marka waa inaan dadka ku sii deyna oo iskuulka ciyaalada dhalinyarada baartay iskuulada caadiga ah iyo dadka yar dhiganayeen furna ujeedadu waa maxay dhaqaale aan koodan cover garee weynay oo mas'uuliyadii qaadi weynay dadku iyagu marka had tagaano suuqa had tagaano waxooda ha sameystaano wixii dhintana aan aragno maxay yale mas'uuliyadii ayaan qaadi kari weynay marka waxa laga rabaa dawladdu inay program mutakaamila oo dhinac socda oo caafimaadkii lahoo equipment tii loogu talagalay staffkii dadka daweynay xataa dadka dibadda jooga waxay qaadanayeen care-ka dadkii ahay wixii oo dhan inay balan gareeyaan oo diyaariyaan isbitaalo khaas ay sameeyaan oo xaafadaha waa wada kala xiran yihiin dhulka amnigiisu waa xun yahay meel walba waa xiran tahay in ay marka istaraatiijiyad la yimaadeen dadkii ay marka waxay qasab ku tahay inay obeyn gareeyaan ama systemka raacaan oo ay u hoggaansamaan laakiin hadda waxaa muuqata inaysan u hoggaansamaynin maxaa yeelay shalay waad arkayseen waxaa cad in aan dowladda loo hoggaansami doonin haddaysan brogaraam la imaanin cad waa tahay laakiin marka laga eego dhibaatada hadda taagan oo ah cudurkan iyo sidii looga hortegi lahaa soomaaliyana la og yahay in aysan awood u lahayn dowladda soomaaliya in dhaqaale ay gaarsiiso dadkii ama ay guryahooda cunto lagu siiyo haddana loo baahan yahay in dhibaatadii uun sidii lagu xadadi karaba wax looga qabto intii las eedayn lahaa ama la dhihi lahaa dowladdii saanay samaysay kanay samaysay shacabkiina la og yahay in ay yihiin kuwo nolol maalmeedkooda maalin walba la soo baxa su-aasha waxay tahay sidee shacabkiina uga nabadgeli karaan cudurkii iyo dhibaatadii jirtay dowladdii iyo shacabkiina isku fahmi karaan noloshiina ay u noqon kartaa mid ay shacabkii soo saaran karaan waxaan aniga ay iila muuqataa horta yaa laga rabaa initiativeka yaa laga rabaa shacabkaa laga rabaa mise dowladda waxa waaye dowladdu hadday meesha ka jirto waa in iyadu ay mas-uul ka noqoto shacabkan lala yaabi maayo dowladdu in ay capacity-geeda iyo capability-geedu inuu yar yahay haddii la yidhaaho professionalska iyo skillska iyo qalabka iyo dhaqaalaha iyo waxa dhan haddii la yidhaaho inay daciif tahay waa la og yahay laakiin waxaa la rabaa inay brogaraam la timaado ay ku abaabulayso bulshada sidii ay waxyaabaha dhacaya uga hortegi lahaayeen ulana tacaamuli lahaayeen iyaduna shacabka ay ka mid noqotay dhex gasho oy xaafadaha sida wax uga dhacayaan iyadu isqaybiso xaafadaha 17 xaafadood ay muqdisho ka kooban tahay waana xaafada aada u waaweynan badan in loo qaybiyo brogaraamyo loo kala qaybqaybiyo xaafadiiba xaafadaha ugu waaweyn 4 qaybood iyo wax loo qaybiyo dadka howlgala oo professionalisa la keeno markaa bulshada waa la howlgeli karaa waana dadkan soomaalidu waxaan filayaa inay dadka solidarity-ga ugu fiican adduunyada ay yihiin maxaa yeelay dowladdii soomaaliyeed 1991-kii markay burburtay ilaa hadda dowlad mas-uul ka ah ma jirto waana nool yihiin waxay ku nool yihiinna waxa weeye iskaashigooda iyo isgarab istaagistooda iyo social coherent wax la yidhaaho ay leeyihiin oo isgarab qabtaan intaasay ku nool yihiin marka dowladdii hadday dhaqaalo ku filan weyso waxaa laga rabaa in ay dadkii abaabusho oy dadkii brogaraamayso oy wax macquula la timaado laakiin aysan la imaanin superiority wax la yidhaaho iyo maaragtay iyadu hadday inta madaxtooyada meelaha ku jiraan galaan dad dhallinyaraaha oo masaakiinaha oo ciidan sheeganaya lasoo diro ee la yidhaha dadka kala xereeya taas uma shaqaynayso wax shaqaynaa maaha marka brogaraamkii oo dhan maa maqan marka waxaan qabaa inay dowladdu daciif tahay waa ognahay laakiin waxaa laga rabaa dowladdu mas-uuliyadaa saaran iyadaa laga rabaa inay dadka abaabusho iyadaa laga rabaa inay dadka meelaha ku kala arouruso iyadaa laga rabaa inay isbitaalada kuwa jira qaar howlgeliso friina ka dhigto howlahaas iyada ah
مادام إيسان إسبتال إيو دولة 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 آني جرين قولة دا إسكال هو برايفت كان إني هادو كمبيزيشن سين إيسو أي أي مارت أوبالن غادو إنت برغرام كانو سعودو وضدك الجودة ويولا إلى إسبتال هبل إسبتال هبل إسبتال هبل وحي تخصص كوديين أرمهان وحلو وحي لغاهلو مارتي كرونيك مارتي كورونا فيروس لغا هلو ماشي هسه لغي لا اون ميلبو لغو تورين ان بارستينا لكينو خلب كل لغو باري لهاينا واخ وين ما اهيني لكينو marka waa in la timaada program iyo strategy la timaada wa tay en dhinaca kale qaar kamida culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxa ay ka soo horjeesteen oo ay ku tilmaameen in aan xilligan loo baahneyn in masaajidada iyo goobaha cibaadada la xiro si looga hortago cudurka coronavirus-ka. En arintaasi adigu waa in culimada si aad ah uga mid ah ayaa tahay. Marka bal marka aad ka eegtid dhinaca culimada iyo in ay ahayd xilligan masaajidada in loo cararo aysan ahayn in la xiro. En maxay kuugu muuqataa? runtii horta qof walba intuu dadaali karo dadaalaya intuu wax fahmowna oo sheegaya intuu fahmo sheegaya marka culimadu conspiracy wax la yiraahdo ma qabto laakiin mushkiladu waxa way culimadu ayaa naftigooda eraga culimada ma xadidna maxay yara dad waxa jira culimada magaceeda iska haysta oo mararka qaar kood iyagu bixiya fatawa bixiya taasna sax ma aha waxa way waagi nabiga kaleey salaatu wasalaam iyo asxaabtii iyo maaragtay arrimahan oo kala waa soo mareen cuduradaani waa soo mareen way waa la arkay saxaabadii ugu fadli badneed dadka bani aadamka ah hadda jooga sida ay ku dhaqantay waxaan ku dhaqantay waxaan ahayna qofna laga yeeli ma waa la iskaraantii jiray waati Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu amirka waati la yiri ma qadarka ilaahay aad ka cararaysaa oo qadarka ilaahay aan ka cararaynaa qadarka ilaahay aan u cararaynaa sidoo kale Abu Ubayd ibn Jarrah markii uu Shaam ka talinayay waaki Umar ibn al-Khattab sida siiradu loo sheegayso oo warqad u diray oo leeyahay imaad asagina cudur ka jiray wabaaba ka jiray soo ma bixin amirka warkiisana diidi mahayn laakiin wuxuu diidanay inuu xadiiskaas sheegayo qofku meesha uu ku jiro inuu markaas ka bixin xadiis Bukhari ku yaala waay oo meeshaas joogo waxaa la yiri rewardku wuxuu iska leeyahay abaal marka qofka maatarka ama qofka maxaa la yiraahdaa shahiidka ah ayuu iska leeyahay marka soo arintaas ilaalinaya meeshiisa kama bixin waana ku dhintay sida ay siiradu noo sheegayso marka masaajidku waa sax waa meeshii loo cararay laakiin xaalad walba waxay leedahay wadci gooni ah wadcigaas in lagu la dhaqmaalo raba hadii isu imaashada masaajidku ay keenayso intishaar inuu yimaado oo cudurki uu fido ay keenayso masaajidka waa la joojinayaa masjidka xaramka la xiray sida taariikhda loo sheegay dhibaato darteed hadda ka hor loo xiray markii ugu horeysa ma aha hadda inkastoo dad leeyihiin waa markii ugu horeysa sida taariikhda loo sheegayso sidaas darteed culimada fudayd lama rabo waxa la rabaa nusaysta inaysan ka gudbin taas macnaheedu ma ahayn dadka muslimiinta ahi inay isticmaalaan kaliya aaminaan waxyaabaha dhacaya kaliya inay aaminaan oo isla markii masaajidkiina hadii la xiro naftigeeda waa inay ogaadaan Alla subxaanahu wa tacaala aayaddu noogu sheegay qul lan yusiibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa cala allahi falyatawakkal almutawakkilun marka qur-aanku wuxuu noo sheegayaa ilaahay wuxuusan qofku ku ridin inaysan ku dhicin laakiin haddana ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim uu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodana asaa iskaku waana waasic ana waasic wax walbana waa laga heli karaa axaadiistiina waa noo taala marka haddii xaaladaas la hubiyo ah in coronavirus waddanka yimaado in la mamnuuco masaajidda in la galo fatra oo muaqata in la mamnuuco aniga arrintaas waxaan qabaa in diintu ay tahay arrimaha ay noo sheegtay ninka war kale la imaanayo wax kale sheegayana waxaa laga rabaa dilacad oo inaan masaajidka la xiri karin marka waman adlamu min marka daliilka ay daliishanayaan oo ah waman adlamu mimman manaca masaajid allah an yudkara fi ismu ma aha positionkii loogu talagalay ma aha marka culimada laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay haddii dadkii ay shaqaysanayaan oo nolol maalmeedkoodii ay tahay inay soo saartaan oo goobihii
shaqada ay tagayaan. Dadkiina ay u baahan yihiin goobo ay ku tukadaan salaadihii marka ay shaqada soo aadaan, masaajidadiina laga xiro, maxaa dhici kara? Horta qur-aanku wax badan nuu sheegayaa oo ilaahay subxaanahu watacaala uu nagu amray ba awooddiisa. qof walba fataqu llaha, ilaahay wuxuu leeyahay mastadactum, ilaahay waxaad ka baqdeen inta awooddiinu la eg tahay. Marka jamaacadu waa shay waajib ah oo culummadu isku raacsan tahay, laakiin haddii qofka duruuf ay ku qunto inuusan jamaacadi tegi karin oo maaragtay wax ka istaajinayaan jamaacada waxaa loo istaajiyey roob da-ay, la yidhi masaajidka waxaad ka tiraahiin, waxaad dadka u sheegtiin qof walba gurigeeda ha ku dukado oo dadka ha loo dhawaaqo, oo ha la yidhaah gurigiina ku dukada, roobaana da-aya. Marka haddii cudur fataaga oo dadka laynaaya oo maaragtay oo disastera uu yimaado in dadku guriga ku dukadaan, oo hadday gurigooda maaragtay ay dad badan yihiin ay isku jameecaystaan oo gurigooda joogaan waa isku qasban yihiin, taas waa lagama maarmaan. Marka qasab ma ahayn xaaladan oo kale in aad masjidka tagtid oo ku dukatid. Annaga hadda waa naga wada xiran tahay culummo muctabar ahoo diinta taqaanaana arrinta wada fiirisay, waana la ysku raacay inay arrintaasu arrin waajiba tahay, tii jamaacadii inay ka waajibsan tahay. Maxaa yeelay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican, qofka nafta bani aadam nafta badbaadiya waa isagoo humanka oo dhan badbaadiya, hal naf qofkii badbaadiya. Marka waxay ka weyn tahay maqsadka oo jamaacada ah oo salaada ah waxaa ka weyn, maxaa la yidhaahdaa maqsadka bani aadamka in la badbaadiya ahaa kasii weyn. Marka waxaan filayaa arrintaas culummadan inta kale u daynayaa, laakiin inay intaasi fahamka guud ay dabooli karto ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wixii saxda in ilaahayna waafajiyey. Aamiin. Markaad eegtid marka xaaladda Soomaaliya iyo xaaladaha kale ee ka jira wadamada caalamka iyo saameynta uu ku yeesha coronaviruska wadankan UK oo kale, dhibaatooyinku marba marka dambeysa way sii siyaadayaan oo waxaad muuqata dhimashada inay marwalba marka dambeysa sii badanayso, Maraykanka oo kale sidaas oo kale, waana wadamadii adduunka markii loo fiiriyo wadamo ahaan ugu horreeyey oo ugu horumarsanaa. Soomaaliya oo kale, sida dhaqaatiirta qofkii u dhintay oo hore ay sheegeen, muddo ayuu qofkan cudurka soo qabay, waxaa muuqatay in dad badan oo dadkii ku hareeraysna ahaa aysan dhimanin inuu cudurka halalay, in kale lama oga, laakiin ilaahay hadda lama xaqiijin dadku ku hareeraysnaad wax dhintay. Marka laga eego arrinkaasi, ma u muuqataa Soomaaliya oo kale in arrinteedu ay ka fududdahay sida wadamadan oo kale, loona baahan yahay si gooniya in loo eego oo aan lagu barbar dhigin wadamadan iyo sida dadku u dhimanayaan? Sax waaye. Waxaa likulli maqaamin maqaal baa la yidhi, meel walba oraahdeeday leedahay. Adduunkao dhan hal majarmente amba hal maqyaas ma wada haysato iskuna. Marka Soomaaliya ayaa Britain amba US la tartamayso oo sida ay qoladaasu sameeyeen inay sameysa laga rabaa ma aha, laakiin Soomaalidu warbay tiraahdaa aada u xigmada oo ah Alla subxaanahu watacaala ma naxee waa naxariistaa. Marka ilaahay dadkan meesha joogo tabarta daranaho masaakiinta iyo xataa kuwa aan ahlu towxiidka ahayn oo lamidkaho meelaha kala degan, ilaahay khalqigiisi ah ilaahay waa ogyaa subxaanahu watacaala. Marka isaga ilaahay subxaanahu watacaala ayaa damaanad qaaday wixii dhici lahaay hadday dhimasho yihiin iyo hadday nolol tahayba, laakiin annaga waxaana laka rabo ka insaan as a human waxaana laka rabo waxa weeye inaan juhdi bixinno oo wixii suurtagal ah maaragtay wixii possibility ah oo proper maaragtay probability-ga wixii un meeshaas ka jira markaas inaan intii isku aad aadsanno aan isku nidaamino. Marka haddii waxaanan hadaata ka hadlin, haddii dowladdu mas-uuliyaddeeda ay ku fashilanto oo sida la rabo ay yeeli weyso, kolley mas-uuliyaddu way guureysaa, iyaga toodi way haystaan, negligensigoodii iyo probleemkoodi way haystaan, laakiin haddana dadka waxgaradka ay haddana u wareegeysaa. Marka waxaa la rabaa dadka Muqdisho jooga ee waxgaradka ama culamaa adduunka ama aqoonyahanka ama dadka caafimaadka ku takhasusay intuba inay naftigooda juhdi muujiyaan
dadka dibaddana ay gargaar u fidayaan sida dadkaasi ay maxaa la yidhaahaa isu badbaadin lahayn. Tan labaad oon weli laga hadlin waxa waaye dowladdu waxa hadda ay bandooga kusoo rigayso waxa waaye muqdisho kaliya, maxaa yeele meelo kale badanaa ka matariso, cudurku meelaha kale u ka dhici karaa. Marka ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay naga badbaadiyo, ummaddana uu ka rafciyo, laakiin in dadku awarenesskooda uu intaas ka sarreeyo inuu qofku subaxi baxo ee cunug waxuu cuno raadsaday habeenkii soo laabto wax ka bedelan inay la yimaadaan oo iyaga naftigooda is-abaabulaan oy isku dayaan hubsadaanna in waxa jiraahi ay horta virus yihiin. Aniga ninka hadda dhintoo la sheegaayo, dad badan oo ka hadlaaya oo Muqdisho kala hadlay inay beentay tilmaamayaanba inuu u dhintay virus corona, inuu u dhintay in kale. Marka waxaa la rabaa wixii proof la rabaa. Laakiin maxay ku sababaynayaan marka la leeyahay waa been, maxaa lagu sababaynayaa? Way qaaraa waxay ku leeyihin ninkaa cudurka hore u qabay saasuu ahaay una ahaayey xanuuno kale u ahaayey. Adiga wararku waa badan yihiin. Marka ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Marka waxaa naga maqan sidii wixii lagu ogaan lahaay. Dowladdu haddii ay ka qaaday testi ka qaaday inuu positive yahay ay ogaatay, waxaa laga rabaa inay keenaan caddayn, inay keenaan oy dadka shakiga inay iyaguba way ogyihiin igama dhiga yar, ma ogtahay? Nimaa waxaa la yidhi ceelow cabayaa la yidhi. Marka nin oo wiilow isagu si sax ahayn u dhalay ayaa ceelka la cabaayay. Marka nin xoog badanna waayahay garabkuu ku riixaa la yidhi, mar dhowr jeer u riixriixa. Markaasuu yidhi waryaa igama dhiga yaridi ceelka igu ridi. Macnaha wuxuu leeyahay inaan adiga ku dhalay adiga waa maqashay, aniga igu ridan ceelkan aabaha aan ahay ma ogidi, saasuu yacnaha ka wadaa. Marka dowladdu waxa suuqa ka jira waa ogyihiin, waa dhigadhigayaan. Waxaa laga rabaa marka si clean ah oo ah ila khaatirka iyo dareenka dadka ah inay dadka ugu caddayso sida wax jiraan. Laakiin dadka hadda waxay ku leeyihiin laba arrimood ayay dowladdii ku tuunsan yihiin: in ay rabto electionkii dhici lahaay inay uga boodo oo ewalba lagu tuunsanaayo inay programmadaas waddo, marka ay tahay opportunity u yimid ay tahay inaysan miskaraynin. Tan labaad waxay leeyihiin lacag in UN ku siiso oo iyada naftigeedu lacagtaasna aadi doonto corruption iyo problem iyo problem maarata sii kordhin ay aadi doonto dadka shacabka inta iyaga aan la socon, saas ay aaminsan yihiin. Marka maxaa laga rabaa dowladdii inay cagsiga caddayso dowladda laga rabaa, inay dadka wax u sheegto dowladda laga rabaa, in ay program maaha inay qof maaragtay jooga Facebook jooga iyo qof idaaca mucayana jooga iyo qof jooga television inay tiraa wax sheeg tiraa maahane. Waxaa la rabaa iyaga mas-uuliyiintooda wasiirka caafimaadka maxaa la yidhaha jif hadduu jiro nin mas-uul ka ah caafimaadka oo xagga technical arrintaas mas-uul ugu ahna wasiirka ahayn oo professional dhakhtar ah inay yimaadaan dadka u caddeeyaan sida wax u jiraan, sida wax loo arkay. Laakiin warkan rumowga meelaha lagu fidinayo qof aamini kara male, loogamana baran dowladda inay wax runaba dadka u sheegtaba. That's the problem. Marka trustworthy baa dhumayba, is-aaminkiiya waa maqanba. Waa tahay waxaad sheegtay in ay sidoo kale xiran yihiin goobo badan oo kale oo magaalada Muqdisho oo keliya ah, laakiin gobollada dalka ay furan yihiin. Haddii ay dhacdo oo cudurku gobollada dalka oo kale oo qaybo ka mida gaaray, sidee ayaa isleedahay dadka magaalada Muqdisho oo keli ah xanibaadda la saaray waxay noqon kartaa mid cudurka yaraysa? Horta cudurkan ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha ka badbaadiyo. Ummadda soomaaliyeed ma xamili karto, ma qaadi karto, ewelay siday culays aada u tiro badan oo dowlad xumidu ka mid tahay, oo dhaqan xumid badan oo ay ka mid tahay, oo horumar darri ka badan ka mid tahay ayay siday. Marka dowladda cudurku haddii uu jiro hadda Soomaaliland laga digaa oo diyaaradu ka digtaa. Waxaana naloo sheegay in hawada duulimaadka hawada in ay dowladdu mas-uul ka tahay oy dhulka Soomaaliyeed oo dhan gacanta ku hayso. Kenya, Ethiopiana waa la ogyahay cudur wax badana hadda laga sheego Soomaalida ka badan. Carabihii naftigooda waa laga yimaa, waa laga imaanaa hadii la rabo, oo doomaa looga imaanaya ama maraakiiba looga imaanaya.
marka dawladda dowkeedu muxuu la eg yahay ani waxaan qabaa dawladda dowkeedu aad u daciif u yahay mana u bisla inay arrimahaas kobargarayso laakiin waxaa laga rabaa iyada inay informationka bixiso dadkana abaabusho arrintaas shakigaana ay meesha ka saarto mas-uuliyaddu marka waxay u wareegaysaa gobolladalada ama dowlad goboleedyada dadka mas-uulka ka ah inay iyaguna digniin badan bixiyaan dadkooda ilaaliyaan wixii macquula ay fuliyaan dadkaasi aaday laakiin dowladdii federaalka ahaa iyadana mas-uulka sii ah oo la rabaa inay mobilize garayso wixii marka adduunka ka yimaado awood ah iyo wixii iyagu ay karaayaan inay facilitate garayso kolley dowladdaa laga rabaa waa tahay laakiin guddoomiyaha gobolka baraadir oo hadlay waxa uu sheegay in ay jiraan dad cudurka u dhintay oo mid iyo laba aan ahayn oo asagu shaksi ahaan uu u garanayo horta anigu ma raba inaan shaksi gooniya ka hadlo laakiin guddoomiye cumar finish wuxuu kamid yahay dowladdu kamid yahay shaksi lasoo doortay oo si toosa loosoo doortay oo mas-uuliyadda dareemaya dadka inuusan ahaynaan dareensanahay marka waxaa la rabaa anigu shacabkaan ahay dadkaan ahay arrintaas inuu garanaayo hadduu garanaayo waxay ahayd inuu yidhaaho hebel hebelow ahaay min hebelow ah meel hebelay ahayd laakiin in qofaan garanaayo I think inaysan enaf ahayn in lagu caddeeyo in qof dhintay maxaa yeele haddii aan ku ogahay inaad soo called maaragtay hebel adigu aad garab siinaysid warkiisana inuu run yahay aad caddaysid inaad war kale ii sheegaysid ma aaminsanaa karo marka guddoomiyaha waxaa laga rabaa awalan dadka gobolka oo isagu madaxda ka yahay jooga inuu ka fikiro wuxuu qabalahayna uu qabto weliba dhaqaalaha waddanka kasoo gala magaalada muqdisho ayay ka yimaadaan gobolka banaandir ay ka yimaadaan waxaan filayaa mas-uuliyad culays badan inay markaan kori doonto si uu ugu gurman lahaay haddii cudurkaas la xaqiijiyo oo isagu xaqiijiyey marka qofaan garanaayo ayuu ahay kaliya mas-uuliyaddii ka masaarayso haddayba run ahayd marka muxuu u qabta taasaa la rabaa muxuu u qabta guddoomiye cumar waxaad la socotaa ugu dambeyntii waxaad la socotaa in badan oo ka mid ah qaybo badan oo dadka soomaaliyeed deegaanada ay ku nool yihiin ah waxaa ka jira shirar kala duwan waxaa socday shir garowga la filayay inuu ka dhaco hadda sidoo kale guud ahaan soomaaliya waxaa laga sugayay in doorashooyin ay ka dhacaan oo dowladda soomaaliya waxa ay sheegtay inay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah arrintaasi ugu dambeyntii ma isleedahay doorashadii soomaaliya dib ayay u dhici doontaa horta intaan ognahay iyo analogy wax la yidhaha ama analyse garaynayno waayo waxaan wax ku sheegayno ma nihin dowladdii iyadaa sheegatay inay wax qaban doonto laakiin annaga ka dadka indhaindheeya arrimaha siyaasadda iyo maaragtay arrimaha soomaaliya xagga doorashada iyo transitionka habka loo gudbi doono waxaa ii muuqata dowladdu haba yaraatee in aysan qorshaheeda ku jirin inay qabato doorasho daliilkuna waxa uu yahay waqtiga hadda dhiman dowladdu ma la imaan karto fankii iyo goobihii iyo expertigii iyo intii oo dhan waqtiga hadda dhiman hadda waxaan ku jirno waa april waxaana hartay sidaad u jeedid lix bilood maxaa yeelay waxay ahayd doorashadii hore aan filayaa baarlamanka lasoo doortay november mase december ay ahayd I'm not sure markaasay ahayd marka waqtiga hadda dhiman for sure xilligan oo kaleba qaar ka mid a xildhibaanadu way joogeenba oo hadda xildhibaanada ah waa joogen haa waxaan ka hadlayaa isukeenkii baarlamankan ka hadlayaa dhammaystirkii lagu dhawaaqo lo dhaariyay marka waxaan filayaa haba yaraatee qorshaheedaba inuusan ahayn inay shir qabato arrintaas oo ay sidaas ku guulaysato inaysan markii horeba qorshaheeda ahayn
dadkana waxay u qabtaan naayif ama dadka aqliga yare oo wixii la rabo laga dhaadhacsiyay ka dadka ka dhigatay shacabkii iyo wax garadkii iyo intii oo dhanba marka suurtagal ma ahan waxay ku habooneed marka inkastoo in i weydiin su'aashaas si looga gudbo maadaama aan wax diyaar u ahayn stakeholderska political stakeholderska localka ah oo waddanka ah iyo kuwa dibaddaba inay isugu yeerto ay tiraahdo annagu waxba ma hayno ma hayno marka aan karinno program cusub oo easy ah oo lagu gudbi karo oo loogu gudbi karo dowlad cusub ee walba tii hore sax ma ahayn yacni markaan fiirino runta habka wuxuu u socdeen maxaa yeelay iyadoo dowladdan waxaa la soo dhisay waxaa soo dhisay qolo madal la yiraahdo soo dhista madashaas waxaa looga gudbay baarlamankii institutionkii jiray oo shaqada lahaa marka iyaguna inay institutionna kale oo constitutionkii maarata ka gudubsan oo maarata lagu consensus ah inay intiis ugu keento dadkii ay markaa go'aan aan iyadoo lagu daleecaynaynin amba lagu cambaaraynaynin inay la timaado waajibkeedu waxa waaye in doorasho dhacdo 2020 gurigiisa aad ayaan kugu mahadcelinayaa aqoonyahan Morocco adinkana sidoo kale aad ayaan kugu mahadcelinayaa daawadayaal maxamed macalin xasan Morocco oo barnaamijka falanqaynayay abukaato soomaaliyeed ah ayuu ahaa oo ku sugan magaalada London isla markaana qadka skipka barnaamijka uga qayb qaadanayay inta barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono anigoo maxamed cabdisalaada waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh